بسم الله الرحمن الرحيم كل توعنا وناكسنا خيرتنا داوانيسا ومركا لي برامج كنا فلانقين تطبات كوينو تطبات كن كو ايجي دونو دالي يرادة الصومالي دون تبادا مركا يقان قان نقضان ان لو داقين ارموه دا لحرير كاما هاسا وها والدك يو كعبسي قوينا الوالدك سورد وينين تاسو كن تين دالي يرادة بضاني هالابان ما دام اي عبسي وين كقبان ما اريك السوين كو قبن والدك ودا وحقاك داوديال نحن نو يردونا مقعيد حمنا هبانا لكن قلق بقلي دو دعاوة وحقوه ريا حسن عبدي حسن محمد عبدي أنا راهد حسن عرب أقول يهن أهنا قربة شغري سمالي لانا حرير داد قوسكنا وحبدان كوك دكتوران يالا سليبان هقوك وشا معدها شعاد هرقيسا وحكر لقا علم نفسي قنا برطي سيدوك لو حقيبك ها سادة شا معادة مرشح اللي ماسو نغطي أهنا سياسيات موالي نو كفر لدعاء وقوبتا عبد الكريم عبد الله أقول يهن كم إذا قربت شو قريش سومالي لان وحبذنا كوجا همها قيسس كسومالي ذا وحصلوا كل قيمنا جلاه سهيب أحمد وصلنا للجريدة المثلية عبادة ويوسف ومامويك عو قبطة ضد والد كأحوا يدون إنه وجدامر كلك سود وهذا برنامج كضد تطبيقات كيونيفرسال تي في كسبير دنيا عصرية أه أو ما أنت بقاضو أي بي إس في سكر وحكا أغو فايدوين كقادشة دكار كعسرق أه أي بي أس كلاسيك فيسكار أي بي أس فيسكار كلاسيكار وحا وهستا أغلاشة عالمي أه وحا أونكو فوضينا يا إنا سفضود أما بولين كرتلعاقة هذا ميلك استأجوكتت سي أمانة حليه ذا سفر كاغا هكا ولبنين قادشة دا لعاق عدان أه أي بي أس فيسكار كلاسيكار وحا تكو استعمالي كرتا دوني ذا ميلك استأدو سفرتت أديغو لعاق تا دا كلابحي كرا ATM يدي يالا دونكا أي بي أس فيسكار كلاسيكار وحا دوحوي بسن كرتا سوقيد إي دمان دوكا ماذا عالمكا sidoo kale wuxuu ku fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka IBS Visa Classicar waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidada diyaaradaha basaska iyo tareenada caalamka oo dhan ku hormari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bar internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classicar IBS Visa Classicar wuxuu ku sahlayaa in aad lacagaha aad ka sameeyso internetka ama kugu soo dhac baybalka uga la bixi kartid si fudud oo amaan ah 24 ساعة تضبط المعلومات هبيني مالين وحكو ديارة قيبت أذيق مع ميشا وأدلسو حرير كرتيد مركستا إيميل كستا قاعدة شد إيد البشدة كارك أي بي أس فيس كلاسيكار وإنكير شان دقيقو بوقع حرون تكوغلو أي أي بي أس بانك كوحرنو أي بي أس بانك مركستا إيميل كستا تمام بان الكاكا قيب قريرا ليرت وحالا نمرك لك سؤال وادا ان دودا فلنغاية طبات كي ينفرسل ان وحا نكود بلاو دونا حسن محمد ان عبدو او يسوق كم بدا اقا ان قربة شوكتا ان بدا نكون نوالاق ان دلالك قربها حسن وحاد كم بدا هاي ان دلالك اقوي يهنا دي ان بدا كو حيل دير اريمها قويسكا بل اهرين تكوارها رنتي وبرمامج آدو حلسة بدا هابون وقت هابون رنتي كسو بيقمي وايو حنوغن هايين dibaatooyin fara badan ay ka jiraan waalidka iyo ubadka taas oo keentay in ay kala fogaadaan ama aanay xog badani dhexdooda ka jirin taasoo aan oran karo waxa sababay dhaqanka laftiisa soomaalidu ay leedahay oo ah dhaqan runtii iska xogay adadeeg badani ku jiro waxaan kala oran karaa waxa qayb weyn ka qaadan karaa waalid labada waalid laftooda oo laga yaabo inaanay runtii iyaga laftoodu aanay aqoon ahaan ama wax weyn ka garanaynin xiriirka iyaga caruurta ka dhexaysa ama labada waalid laftooduba aan xiriir fiicaniba ka dhexayn taas waxay sababtaa in maadaama ay la nool yihiin ubadkii labadii waalid ee dhalay og yihiin labada waalid laftooda inaanay xiriir fiican u saasi weyni jirin waayo meesha waxaanu ka hadalnaa barbaarin ama parenthood waxaa halkaa ka dhalanaya in ay waalidkii actioniska ama afcaasha ay sameynayaan ay runtii qayb weyn ka qaadato barbaarintii ama korriimadii caruurta waxa halkaa ka maqan baan odhan karnaa kalsoonidii u dhexaysay waalidka iyo ubadka kalsoonida runtii waxaa abuuri kara oo kow ka noqon kara labadan waalid habdhaqanka ay leeyihiin iyo xiriirka labadoodaba ka dhexeeya meesha waxaa yaalla waxa weeye xidhiidho waalidkii iyo ubadkii ka dhexeeya deegaanka laftiisu qayb weyn buu ka qaadanayaa taasina waxay keenaysaa maadaama
aan deegaankii ku nool yihiin ugu badan yahay deegaan dhaqanka guud ee yaalaaba yahay runtii iska caabin ama maaragtay ama wax qareen baa waxa laga yaabaa in aanu qofkii yaraa ku dhiirran karin waalidkii inantii ama inankii inuu uga waramo waxyaabaha khataraha ku gadaaman ama ka jira iskuulka aan ka soo qaadno suuqii oo qayb weyn isaga laftiisu ka ah noloshii oo dhamma ka socoto marka sababaha kalifaya waxaa ka mid ah inay kalsooni ka haystaan labadii waalid oo uu u warrami karo wax kasta oo kaga yimaada deegaanka ku xeeran markay guriga ka baxaan waxaan runtii odhan karaa waa arrin u baahan kalsooni abuuris u dhexeeya gurigan dadku ku wada nool yahay iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin iyo waalidka laftiisu ah kaugu muhiimsan oo hawshan qayb weyn ka qaadan kara abuurina kara kalsoonida uu ubadkiisa uu runtii ka dhaxayn kartaa marka waxaan filayaa inta ugu muhiimsan oo aan ka tilmaami karo runtii qodobadaas ay yihiin doctor Anyala Saleeman Hoog maxay dhalinyarada soomaalidu wiilal iyo gabdhaba ha noqdaan maxay arrimahooda khaaska ama hasaawahooda ama arrimaha kale iyaga khuseeya ay uga qariyaan waalidiintood caqabadan ka haysata dhalinyarta xagga isfahamka waalidka la xidhiidha markay doonayaan arrimahooda ama guurkooda ama mustaqbalkooda waxyaabay doonayaan kala hadlaan anigu waxaan odhan karaa marka hore dhowr waxba ayaa qayb ka mid a noqon kara sida uu xasanba sheegay runtii mid ka mid waxa weeyaan horta waxa weeyaan wada hadalka communicationska qaabka ay wada hadlaya waalidka iyo ubadku qayb weyn buu ka yahay runtii maaragtay in isfahmaan ama isfahmi waayaan waxa kaloo qayb weyn ka ah halka uu taagan yahay iyo mansabka uu waalidka u arkaya inanku ama inantuba ay u arkaysaana qayb weyn bay ka tahay oo aan ula jeedo dareenkeeda fikirkeeda ama emotionkeeda qaabka in nolosheedu ay tahay siday u fikiraysa waxay damacsan tahay mustaqbalka ama inanku wuxuu damacsan yahay mustaqbalkaba sida uula wadaago waalidka iyo siday isu fahmaan qaybi ka tahay waxaa laga yaabaa sida waalidku ula doonayo mustaqbalka ilmihiisa iyo sida waalidku u doonayo inay kala duwanaasho timaado taasna ay keentay marka inay kala fogaadaan dhibaatooyin badan halkaasi ka yimaadaan saameynna ku yeesha marka ubadka yara ama inankii teenagerka ah ee doonayay wuxuu doonaya inuu gaari kari waayo waxa kaloo loo aanayaa dhaqankana oo loo aanaya isbedelka ku yimi dhaqankee soomaalidana qayb weyn ayuu ka mid yahay soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan habdhaqanka waalidku waa habdhaqan loo yaqaana authoritarian authoritarianka waxa waa haba amarsiin ama in talada waalidka la ixtiraamo oo la dhegeysto marka habdhaqankaas waa habdhaqan soo jireena waalidku wuxuu doonaya inuu ubadkiisa ixtiraamo taladiisana qaato habdhaqankan jira ee adduunka ee hadda caalamku waa isbedelay wax badan baana isbedelay ilmihii wuxuu doonayaa markaa in dialogue open dialogue discussions la sameeyo doodo iyo lasqanciyo waalidka waxyaabaha ku qanciyo keeno taasna uu doonaya ilmihii markaa inuu isku dayo waalidka qanciyo ama la qanciyo taasoo ka imanaysa markaa wada hadan xiwaar dhexmar labadooda aan amar ku dhisnayn taasna waxay keentaa markaa in dhibaato ay ka timaado hadhow toole ilmihii mustaqbalkiisa ay dhibaato badan ay saameyso waxyaabahaasoo kale waxyaabaha aadka u saameyn kamid waxa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano external influence waxyaabaha dibadda oo saameyn ku yeesha waxyaabaha dibadda ee saameynta ku yeelayna waxaa ka mid a dhowr qaybood waxaa ka mid ah asxaabta oo kale inantii ama inankii waxaa laga yaabaa inuu waalidkii kaga saameyn bato wacyiga dibadda ka jira asxaabta goobtu ka shaqeeyo waxyaabahaasoo dhan marka taasna waxay keentaa inuu taladii ka helayo dibaddii ka helayo talada dibadda ka helayay iyo taladii waalidkuna ay kala duwanaataana ay keento caqabad kale oo runtii saameyn fara badan ku yeeli karayso xaqiiqana waa dhibaato hadda taagan ayaala ahaan iyo dhakhtar ahaan baan arko maadaama xanuunada cilmi nafsiga aan ku shaqeeyo waxaan arkaa inama yahay habla dhibrashan ku dhacay xanuunkan niyajabo ku dhacay sababtu ay tahay maxay waxay doonayeen iyo hamigood waxay ka fekerayeen iyo realitygiibaa iswaafiq u waayay taasna waxay keentay markaa qalbijab iyo niyajab fara badan in yimaado hadhow tal markay noqoto in la maareeyo hab caafimaad loo maareeyo waad mahadsantahay gudhiba kusoo noqon doo dhinaca haweenkee abdixakiin waxaad ka mid tahay waalidada qurba joogta ah wadamada aad ku nooshihiin waa sidee xidhiirka ka dhexeeya waalidka iyo dhallinyarada maadaama dhallinyaradii soomaaliyeed leeyihiin kalsooni kuma qabna waalidkayo iskuullada ayaa lalaga macsuumi jiray waana loo yeeri jiray waalidka marka waxaa la doonayaa ilmahaagii waxa ku soo kordhay xagga waxbarasho iyo xag akhlaaqeed iyo xag in lagu sheego oo ma garanaysaa dee aada wax ka ogaato khasab bay kugu timi markaa inaad tagta meeshii aniguna siibunaag waxaan ahaa dadkii
يعني بدنا قبل ما ندير شيء ما دام قف صومالي هاي تغني دين الله أنا أتيك شيء بدنا بدن تاعي مرمى أي شيء قبل لقى مرمى نكون شو تاع ما من بيش شو مين بيش تو أنا ما قرأت مركا وحوي أن المها يو والدك ويسكو حرميا سبب تو غرجي بكرة شو كلجي مسكول كمر هو كيما دو أرتيل عروت اسميت ما هو قاربا هذي قرالة عروت اسكا إن ده صعد بدنه هو مكنا ساي تبت مريض بدن قارنا واحد كوك خسبسا قارنا واحد كوك خسبسا يعني كلجي كله تشوغان أو إن بدنه كلجي مكنا ساي ولا فرديزانو جا ولا شيء كستانو واحد بدنه شو جيسان مركا هرتا تن هلكن ثالة يدي ثالة اسكوما مسوين كرايو حسي أشي عرفت حقا شوكتا لكن كودو وحوية وعدد نورشي لو دياري ونورل ديارسن ومقرن ساي دين عوال بكا ديارسن لو قلتا مقرن ساي لو دياري وي مركا دي وي كلاك جسن تاك تن أن كون والله ما أنت أن تشوكني ودن كينن يلدد كاسي سيونوليهين أدو كلاك جسن تاك marka waxaan u arkaa anuu kulli halkan inay magaranaysay waqti dheer u baahan to ay qaadato garati waqti dheer baa u baahan asaasna in laga soo bilaabo waxaan u badinay ila muuqataa aniga inaan wali gaarin halkii laga bilaabayo bilowga baa inaan taagnayba aynaan wali waxba bilaabin baa soo waal gartay ma marka waxa weeyaan كلية دبات ذلك تعلنا وقرن كرنا ونو مقطع تاسنا وعدي أرين كلا أو أن مقرن ساي هوي رتي أذيا دو قديسن هل كان يكون رهيو بيشن يشوف سادم تعو حكم تبادلين تعو جوب تنا قلق وغادنا يا إن بلوحد كورن تام حيد لأن يرد وقبقان إن الوالد كله وذاقان حرير كودا تعالى مها سوه ذا ما هرمه ذا كله أي والد كله قبقان بح السجارة وقوم هاد علنيا ينو فيرس التي في ورنت التي في ذا وقو قال السلام كذاكتو أدون كودن أو كشقي يا هرمه أبو شلاب من لانتا سيا وحوقم يمسن إن سواشا حد نسوي ناسن كله قو أمان وقتوابو وصارفون تي عدو ناسن لونو بحنا مرخورة دو دلقبتو وحا أن أمسنا هي أنو شخص ما دام هو هي إن أي كالن تا والدين تا هو يدي أبوه بقبان أو أنا أرور تيري ريد أما إن لما دي قنقار كاني سود ويسن حتى يسرم حوش يقرأ أي دي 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 يانون أين وان نغتشوك تقف كبركا عقدت قاضيو مركا هو ميد والد دهان مرك هربا أي هو يدي أبوه رنتي أي أرور تفوقيين تاسا سببها كينيسا إنو المي وحكستا دان دقن كيسان كل دقاقو أما إسقى نفسي سو دلميو أما أسد بعتيو أما وحكلو يراهن أسمعيو أيها سمعين سا وحميهم كوها أو هيد إن المهل سود ويستو أو حلاش يقو تلدو دونيو وحقبت كيسة وحيابها كجو حيا هو يري أبوه بقى إن دوجو دكان ولادان رنتي مكان دوا بنار كان ناي وقتيه بدن بس بدلي حتى يقبل نقطة هذا يدل كي نبى نقطة ما ده مسؤولية بدن هذه ترى عليه هو يري هاي ستة علسك هو يد كل عا لبته هو يد قب ستة وايو أبوه أنت بدن إن إلى هيدا سبحانه وتعالى ويو لبده الله وقفه ده يعني ده شندره هو السو بيرا ويه لكن علسك أنت بدن هو يدك إن نين تقرني دين تنقرني أنا هو ترى رنتي أنا رجع عاد أنا نقول هاي ده أما درو أما دبعتهيو ويترتا هو يو إن أنت تسوي ناسن تربية تسوي ناتسة إن أنتوا نو ناسن وقروح بدنو قيمية شرف الله يمعده وأبوه دي دوا دعري شيء كون بدنو العيب هاين المهم مركاوي حق قاضنا يا مورا تبع كل عيا ويصلح الله يا استرس بقى بصنا يا المها سو مركاوي حق نقول يا با إنه قف قص عاف ما دهان والنقطة قف دم منتل والنقطة سكبوك واحد لها السمايو وأن ما القصة قبل كنا هدوه يدا أي والد كسرنا سكوب عن أنتان إن المها تلديسي يحقبت كسي وحلي بان القاطو مركز دم يسكوب الكاميان وح تروي ودن كين هدي تين تجنو هدي سومال ياتن نقطة هدي سومال نقطة هدي جبلة إن وحي رنا كلا نقطة يو ذلك تاركين أي قربها بقى ويكون على سكبوكا سبب تنو حنو عنان يعنو والدين تهوي دي أباك الرين ما يوايو المها مركز هراء يعني وحينا يعني نطور إننا أنا كده جيسن أو إغنور كريان أي ديدين هذلان هدي لحد لاين والمه سود ويسل هاين عروتين نباتين فربطن وما أنت كده من ما يقلن مركا وح قصة بابا والدك
on soo dhawin ilmaha inay hadalkiisa ka qaadato inay yahay markaas wax shood galayna hooyadu waxba iga qormayso cid waxba weydiinayso ilmaha markaas kala la mashquuliya waxa la weydiiya waxa loo abuuraa isaga leh wax la sameystaa qorshiye plan baa la sameystaa hooyada iyo ilmahaasu ama abuhu ay sameystaan qorshaha waxa ku soo biiriya xaaladu sidee tahay ayay loo sameeyaa plan qorshaha 1 2 3 marka ilmaha dhaw lagu xisaabtay tuxta inuu ku qalad galo ama inantu gasho soo nigu hooyo qorshaha waqtiga ay waqtiga dhiganay ilmuhu dhirinaya hooyadu wala saaxibaysa marka waxay naga maqan anaga waalidahan gaab anagu aanu gabna weeyay cibaadada uu yusuf wala waxa nooga warantay hooyo waqtiga dhalinyarada ahayd dhaqanka ma xiriirka ka dhaxeeyay waalidka iyo dhalinyaradu sida buu ahaa waqtiyada hore anagu aanu joognay hooyada iyo aabo de wax badan oo fikirba kama haysanin in dhibaatada jirto aanu ma arag laakiin wili hooyo ama aabe intu ii muqofkiisa yiri waxa ay waxa san doonay naga daashaakada naga waayay waxa iyaga ayaa waxa ku jira inaga ayaa secret baa inagu duuban hadee jeer oo inagu wareegsan yar iyo weynba oo qofkaas armu waxa dhacda arma salgaad lagu diida waxa hawlahaas jira waligoodna way isleeyma jireen anagu inan baa inan la yimi ama inan baa inan la timi oo in la yimi oo loo diiday gayaanku isu ima isla iman karaa waan isla iman jireen haddii la isu diidan waxaan aaminsanay inay tahay maslaxad iyaga xaggooda un loo wado waayo inan marka dhalato dasabada xabay ku mahmaa jirto inan ama xabaala kaaga jirto ama nin ha ka haysto oo aabba waliyo hooyo loo jecel inanteedu inay inantiisu inuu ama inanteedu inay nin wanaagsan oo ku filan hesho waana la sheego de diiniga lafteeda waa inuu ninka gabadha inanta guursanaya waa gabadhii waxa weeyaan waa nisa iyadu inkasta qolyo hore ka xanaaqa jiraan nisa ayo qolyaha ayaga nimka isbaxbaxay dhaha jandar baanu ka shaqaynayna kelmaddaa ma jecla laakiin waa waxa ilaahay ugu talagay subxaana wa tacaala dadka u sameeyey gireer gireer u sameeyey dumarkuna ha ku ahaadaan ha kalsooni ha ku haystaan qaybta ilaahay sii waa qayb aada u qaali ilaahay qaaliye weeyaano dee waaba warshadii dhamaa wax soo saaray gurigana akhlaaqdooda iyo maxayda caruurta habeyntooda iyo wuxusheegdooda hooyaday ka soo bilaabantaa marka waxaa jirta berigii hore aabo isaga ka mas-uul ahaa reerka masaarifta iyo wixiisa dabeedna hooyadu de gurigiiba joogtaa ee waa lala sheekaysan jiray siiba hablaha hooyooyinka waxbay u sheegi jiran waxyaaba u sheegi jiran waxaa ka mid ahaa basarka xaggiisa sida ahaa u hadlin sidaa ha u fadhiisanin sidaa ha u quslin ayaa la odhan jiray imika intaa dadta xorkoona waabaad ka dameysaa adduunyada laakiin minag mar walba diin iyo dhaqan baynu lahayn diinta iyo dhaqankana hooyooyinka ayaa toosan jiray inta badan inankana dee aabbihii baa ku shaqalaha iyo adeerkii marba ciddii u dhow marka imika waxaad mooddaa inaynu qaadanay waxyaaba inaga fog inaga oo aynaan inagu dabiiq karen sida dimuqraadiyadda oo kale laga sheekeynayo qoyska dimuqraadiyadiisu weligaba maynu lahayn waayo waxba qof walba wuxuu lahaa wax ku haboona u qabto inanku rool buu lahaa u qabto inantuna rool bay lahayd hooyada mid bay lahayd aabuna mid buu lahaa imika in laysku yala dhex waxaad moodaa milmayo dadkii oo dhammi qof walba dhiiciisii wax ka maqan yihiin xagga qolad markii la gaadhay waxbarashadii iyo dadkii inay soo kacaano dee hore loo socdo dadkii badnaa badi hooyadii iyo aabihii boqolkiiba afartan ma noqoneen inta waxbarata dadkan ma haddaanay waxbarasho ka dhaxaynin way adagtay si isu fahmaan oo waxa ilmahan doonaya wax kale u fahmo xil weyna runtii baa jirta inaan layska saarin oo marmarka qaarkood dad ninkaa ama iskuuladkata ama jaamacadkata lagu odhanaya waa qof weyn maxaad ka daba socota waa inaad ogataa qofkaaga halkuu gaadhay imtixaanka muxuu keenay muxuu maxay ahayd waa sida akhlaaqdiisu haddii xitaa shaqo la siiyo tagta dadkii shaqada siiyo tiraabal ka warama qofkan inaan iyo nuuxu yahayba shaqada siduu ku yahay akhlaaqdiisu siday tahay marka dabagalka iyo xuuraanka waalidka waa lagu leeyay xaq iyo in guriga marka hore beyska laga soo dhiso basarka iyo wanaagga iyo isfahamka iyo akhlaaqdu waxay ka timaadaa guriga de markaa waxyaaba badan baa meesha kala maqan dhalinyarada lafteedana waxaa qaadatay waxa la yidhaaho iminka dee maba xukunna anagu dhalinyarada dhalinyarada meel kale laga xukumaayo waxa weeyaan technologiga xukuma ilmihii yaraayo sanadka jiray baa telefoonka intuu kaala boodo halkaa la jiifsanaya ku qanci maayo xitaa tvga loo shidi jiray marka waxa halkaana waxaa ka soo baxaya war loomahayo
واحد دولار مكعركيا واحد استوى قرب لنا وكتيرة واحد استوى في عنا وكتيرة مرك أنت بدل أنواع أنا مسير واحد سيكر فوقين أي وحوي دليل ردينا ميل بيسعة عركة سهير بقول لا عي وارد كينو حجران يا دقن كي هراء يوحي دسي لورد كتيري قيسك يك هذا بينتي أنا مرك إسعبرن وما أركا أي واحد أركا يا إن أنا دليل ردو أقولين وارد كي تلديس وما صدق سهيب لي ميكروفون كه سهيب أحمد أروح أتكلم تعلن يرد عوق ضوضي إنك لقى بجلسة سواش هذه كويديني وحوي ما حنكه لإني جاب كود حي والد كيو يو أبد كودة هذا هو والد كان مهو يدا ما بها ملو ذاك تا حولها جار كان محير دلا هذا شعيلة ما هصوها جا بل ملو ذاك تا مسولي جاب كصوم هذا ده تاجنا عوق بكه لإني أيد هيستا إن هذه أذواني دي سلام يا بعد يونيفرسال يك السوق بكريا شطو طبعا إن مرك تعلق أي ماتو إن أتى ذانيك بيرسونالي ويتيسي سواشة ماي وي لما وداكو هوي ذا يابا هاي تونا حرير كتشعيليو وحوين تعقبلا وحي كفير سن ويدا مو يعني وي وحكلا لما وداكو إن تاسنو حسبابا يا وحوين انفارما كان كو كوري oo ah tii waxa weeyaan dadkii aan isku hareereysnayn iyo nolosha siday tahay iyo tii waxa weeyaan hadaan xitaa la wadaago in aan de jawaabahan filayo kala deena waalidkayga soo dhahay marka intaan la wadaagi lahaa ma aanu sheegi lahaa waxan ka doorbidaa in aan waxiga hoosta ku haysto intay dhinac u dhacayaan way marka lama wadaago taasi maaha macnaheedu inta xiriirka aniga iyo hooyada aabaha inoo dhaxeeyaa xun yahay laakiin waxa weeyaan de waxa weeyaan kii aabanimo kii hooyanimo wada waxa weeyaan oo noo dhaxeeyaa oo tii waxa weeyaan oo fiicayay laakiin waxa moodaa in aanan yar lahayn geesinimada ah intan hooyadu tago gabadhan aan la sheekaystay oo kale ama ciidana jacayl xirin naga dhaxeeyay oo kale inaan ku dhaho way geesinimada ayn khaas oo kale inaan lahayn ayaa yar moodaa waxa weeyaan dan yaradu guriga joogta ee inanta ah iyo inaan ka suuqa joogabtay oo sheekeyaan laakiin wuxuu noqday xalku marka la soo heshiyo xitaayago meherki lagu heshiyay inta la reerka loo dhamaado la dhaho waxa weeyaan inantaas caynka ay caynkaasan la sheekaysta sheekada sheeg deedna markaas ay hadho feedback ka soo noqdaa ama inuu guuyeelo ama la dhaho reerku waa caynkaas oo sidaas oo sidaas oo sidaas oo waxay waxaasa jira aana jirta waxaana jirta iskuma waacnin isma geyna waxaas oo kala dhibaato ah inay timaada hadhow kale marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waalidku kaliya dhalisha la saarin ilaa caawa waalidka dhalisha la saaray dhalinyarada iyaga laftooda dhalbeeyay sahaybu marka leedahay marka xiriirku soo dhamaada ayuun baa waalidka loo sheega oo laga yaabo in ay xiriirka ama soo dhisiisay ay kala kacdo miyaana dhalinyaradu ay dalahayn hayn marka hore loo sheego ay u sheegtan waalidkiin ha dhalinyarada laftigoodu in daawaniga kulay baday in waalidku kaliya la saaro maaha eeda dhalinyarada laftigoodu waa in ay waxa weeyaan la wadaagaan hadii ay moogtayeen ay dee macquul tahay waayo waalidada qaar baa dee waxa weeyaan dee waxa kaaga imaanaya soo oranaysa inaad afkaaga iska haysataa ka qurux banday sooma marka waxa weeyaan dhibaatada jirta waalidadeena soomaaliyeed baa ah waxaan in jacaylka waxaad moosayo galaysi siiya khasab la isku siiyaba qofaan jecelahayo nolol caynkana wadaay xukuuray anigu sheeka hindiga nagala tago orodo anigu shaqo tago waxa weeyaan oo meel iska soo saaro tacabo hadhow gabadha doonaysa maad ku qancin kareen haddaad ku qanciso waqti badan bay qaadanaysaa imkaano dhalinyaro hadda ku dhaho hooyaday ama aabaday oo guursanay xoray maxaad haysataa sababaad garan ma iidhiso xamahaye ma jirto orodo anigu dee qofkaas jecladin inaad weydo kala markaas suuragala marka waxa weeyaan wax badan baa isku lifaaqan dhalinyaraduna waxa weeyaan inay dhiirato ay u sheegto waalidkood in waxa weeyaan xidhiidhadooda iyo waxa weeyaan arrimahooda private-ka waalidka ugu fiican waalidka caruurtiisa la saaxiiba haddaad caruurtaada la saaxiibto wax allaale wax kaa dhiman ma jiro xasan waan ka hadalnay gaabka u dhexeeya waalidka iyo ubadkooda sidee waalidku u soo dhoweysan karaa ubadkooda si ugu sheego xogahooda gaarka runtii topigan waa mid aad u ballaaran waa nolosha ijtimaaciga oo dhan ayuu quseeyaa
يعني رنتنا ودي سي سيدي كلسوني لو أبوركرا أما environment أما ديجان دتك ود الديجان أما ملك ود النور كارهان دتك سكودو ود النور أما اللي بدو وارد ود شجع هذان أما ها هذان أوبات كان وارد كودالاي أريدكم يمسن حوية إن لبدو وارد موتيان إن أوبات كود إلا شاكستان كلسوني سيان أريمها كستو كيما دمشو دون هيك كيما دو أما سكولا كيما دو أما سوغا كيما دو أما دد غار هيك كيما دو إن مارك تي أي وشاكان إن أنا دي بشرين وحكستو كيما دا إن اللحل اللي يانو مارك مشاكل كسبا وقرانا سا إن أفضل دينا يانو وحدي دباتدا كيما دا نولوشو دا إن تاسو وتكليان أوران كارو كلسوني دا هدي لابورو إن بتبادة بدن وكيني كرتو أما مقرانا سا سين كرتو مقرانا سا كلسوني بوحدة وبعد كي يريرا إن وارد كودي وسوق بيان خطرة كو قدامن هدان ويقنو ديغان كو قيب وين بوكا قاتا اسبدل وين بوكينا ديغان كو دادك مرول با ميشا يكونو ليهين حالاقا بحليا دي هوريتي قفكو ينون سكول كاو تغي يدد كاو لنو ليهون أهرن توهيد لكن ما أنتوا حضر كيسا كحولة اللي تشوغا هاوت إيو كا دوني ده دبادة ده كون نولي إنا نوح ويني باو كلا قرصوني وايو دوني مودرانو عصري اللي قنو لي هاي موبايل دي باي يالا تكنولا شكي ودو مسكي يالا قفكو حريري سا كردع عيا أما قفكا لفي الكي هاي وكو دقم يو ووغي هاي وحانا نوان كردع رنتي أودو een super bar socda ayaa jira dhaqamo kala gaar ah een oo sirdiyo tii qoloba waa garow kubadeed lagu ciyaarayaan oran karna waayo een tii qofkii sidii hore bariga hore uma noolin waxaan u noolahay dunida imika aad iyo aad horumarkeedu badan yahay een waxaan oran karaa runtii waxa kaliye laga gudbi kara waxa weeyaan iyadoo oo la sameeyo isku xidnaashiyo dhaw يا كلسوني ودا حيسا والدك يا أبادك إسلام مركانا والدك لفتو دو ما دامي ماشي تربية باتالا وحن بالا وحل دوني أباد في عن فامي في عن صباحه إن لبدا والد لفتو دو يجا لفتو ده يهين والدك يا بام علمين تيقول بيتشوبي لون بهن يهين يجو كبلا وان هوش نفتو ده سي أبادك يا را أو قد يدان أفعاشه ونعكسن إسلام مركانا هدي يشير وحد حدو ده يالنا aan ciyaalka soo dhaxdhigin una muujin ay si hoos ahaana u dhameystaan problemka labada waalid u dhaxeeya aan u baad kale dhaxkeen soo dhawow magacaaga ku bilow magacay waa Ikraan Axmed anuu hal mid uman oran lahaa halka midan oran lahaa waxa weeyaan uliba aabayaasha ayaan farinta u dirayaa waxaan oran lahaa hablihiina dhageysta oo la saaxiiba إن أنت هالك وحمر يا ويدي كل ده إن أنت أبيه ذنب صاحب وده ولا نقان كده إنك استأنى هو يدي ماشي كمغني أنا أنت صنع الله مركا والد كده مرنبا ما خلدنا لا قانون بقى ماشي يلا أم بن أوران كريا أنت وصلت وياي وما صنت أوران كريا دقن كا والد كا يو دقن كا أبض كا وين والدك وحكو قصبيها إنه مرول بقوذ كيسو قادو تاس أين أورو كريانو مرول بقى وحنا ردنا هون حقا أوبت كا إن والدك بطن كا أي كور هايان الله يرادو محاد محاد وحمر النساء ودي مكاتي ولسو بودو نكورادو دي وان وحاربين لي كوريو دي آن لغا ديزين أي لو كوريو تاس مرول بقى iyagii horta nin mid waa qodobo raafadaydii kagamaan iman dareen gabadh baan la sheekaysta waayo anigu maanta walaashay hablan la dhashay hablan la dhashay ma jecliday in nin gidaar la fadhiisto ma jecliyay inay ugu tiraan kama wada sheekaysana ma jecliyay in la igu yiraahdo gabadhan iyo ninka wax uga socdaan walaasha waayo la iguma soo dhaqan iyo ma ahaaniga in aniga walaashay nin ay la socoto la tuso
layga sheekeyo way khilaaf wuxuu soo gaaray qofkii maanta ali maanta la islaam maanta gabadh baan doonayaa iyo hooyo la soo doonaya ayaan maqlay xidirkan naga dhaxay horta muurkiin karo gabadha la sheekaysan imaad kuma oran karo abo haddana maanta guursin inuu abaygu orantay kaalay reer gabadhii soo bar intan kaxay kuma oran karo waa tan gabadhii abo baro da gabadh ma socona وأنا نيو شاكس كذا بقول هرانا نواركتي لكن نيو بورت حق والدك هو يسوي شيء استن عرض يو حرضة يمرية هذا هو والد كان كل رتين لو ده كتار ما حاجة خاص كا نيو ما كسر ده اللي راهن له أيكو أما مخذ إنا متاعي مر مر أذو حيا حيا بعد قارات كحشون سجيرة مر كان يمكن كله أب وده كتر هذا أم بهوي تلبس بوقف كوه حشرة لبوي والد قف أتقف أد شو قطر رتين سيبت دهوين كانوا نحرس بدل واي وانا سببت النبي قصة حجر وش يجي صلى الله عليه وسلم هاي وأبا كان تهافرات وسوكلا واي مركايم كلا نقول يدي شيء سبحان الله وان صاحب لله يانا واي مركايم هذا هو يدي كسر قال هو يدي كورو كريم ما يمانتا أبو كرب حسبي أبو كرب حرة وحلا جاي بيني قلت له والله ما بقدر أنا دوت سنو كده مركا نين قوس قد إحنا وقتي رانا نحلا جاي في اليوم كرب انت هسه كسر كده ما قاعد مختار عبد القضاء هذا kadiibto su'aala kooban horta ma jirto de waalidka iyo ubadka waxa u dhaxeeya waa isagoon baa isku sheegi kara su waalidka dad waalidka la saaxiibto de waad wax kasoo sheegi kartaa si laakiin hadaan waalidkii ku siinin fakaaga aan baad wax ugu sheegto de ma jirto sabab aad isku dhax gashaan waayo intii marka la sheekaysan soo waqti badan wa sheekaysan san de waxa jiritaan baa xiriirka ka burburi kara inta family-gu sheegto kara abo inta san xiriir la leeyahay amba hooyo la leeyahay xiriir mustaqbal allah rajiniya ta wax laga yaabo qadir allah inad qofkii isfaham weeydaan oo dabartan ku walaadhaan marka adigina de kuma wanaagsana inad qofkii waalidku la tagto de wax raad ula tagto ma wanaagsan salaaki wax ku wanaagsan inad de ad hubsiin hal bal asista marka qofkii isku hubto ay bad wax kasto sheeg kartaa ay u soo dhigin kartaa salaaki ula ma tii kartid de inad u sheegto ku tiraado mustaqbal waxa saalay marka kuma dhac kartid haddii qofkii waalidkiis isku dhowdihiin oo waalidkii saaxiibtiino de hawlka war hadlaysan aan baad ku furfur kartaa se laakiin mar kasto dee waalidku ku soo dhaweysto oo ku soo dhaweysto saaxib ka dhigto wax kasta oo caqabad taala nolosha uu sheegay waalidku ku soo dhaweysan adigu miyaanad soo dhaweysan karin ka dhalinyar ahaan oo idan waalidkiina la wadaagi karin wallahi horta taasi waa su'aal wanaagsan dee horta waxay tahay aabaha mise hooyada oo tii hooyadu way ka naxariis badan tahay aabaha waayo hooyadu way ku dareemi karaysaa maadaama marka iska tahay wiil yar dhalinyara amba inaan dhalinyara marka iska tahay aad mustaqbalyada iyo sheekanad ku jirto waad u sheegi kartaa se laakiin aabo kuma oran kartid aabo xiriir baan leeyahay inantaasaad xukoonaya maxaabad dee mabaabad goormaad dhaqaaqday bu koranaya adigaa briiska igilaabaya marka waxa wanaagsan markaad ninka ragga tahay inaad meel isku tiiriso ood markaa gabadh iyo reer u dhowaato markaasi ku wanaagsanta se laakiin markaanad u dhowaan baa wanaagsan oo maasaday doctor ayaan leh microfoonka markaan ku wajinayaa mara jaamacadeed aha aqoonyahan bartay cilmiga nafsiga doctorka waan ognahay waalidinta soomaalidu aada bay ugu adeegay ubadkooda ubadkuna way ka cabsadaan iyaga marka ubadku markay waqtiyada qaangaadhka ku jiraan waalidkooda inay ku adadkaada maxay keeni kartaa dhibaato rurti aad baad umaxasan tahay xilliga qaangaadhka marka lagu jiro ubadkay ku jiraan waalidkoodii iyaguna isfahm waa daro ku dhacdaa ama isfahm waayaan ama hadar ka taagtaagmo waxay keentaa dhibaatooyin fara badan dhibaatooyinkaas faraha badan keenta waxaa ka mid ah ilmihii wixii uu rajaynayay wuxuu expect gareynaya inuu helo inuu waayo waxay keentaa inuu fekero fekerkaas waxay ka keentaa markaa inuu niyajabo wixii uu doonayay markuu waayo waxay keenaysaa markaa uun in saddex marxalood ay ku dhacaan marxaladna xagga fekerkay ka saameynaysa marxaladna xagga jirkay ka saameynaysa markuu aada u fekero xal la waayo qofka waxay keenaysaa hurdadu ka yaraato cuntadu ka yaraato jirkiisii isbedelo markaa waxyaabihii nolol maalmeedku qaban jireen ay hoos u dhaca ku yimaadaan hadduu jaamacad aadayo jaamacaddii way ku adkaanaysaa hadduu shaqo aadayo shaqadii way ku adkaanaysaa hadduu waxbarasho qabanayo waxbarashadii way ku adkaanaysaa waxay keenaysaa marka dambena inay saameyso mustaqbalkiisa xidhiidhada kale u samayn lahaana inay caqabad ku noqoto kalsooni daraa inuu xidhiidho kale u sameeyaan ay ka feelgaroobaan ay saameyn ahaan keenaysaa marka dambe haddii aan taa wax laga qabanna xaalad maskaxiyana baa ku dhacaysa oo qofkii markaa inu dhakhtar u tagay tahay taasuna iyadaga bay igu yimaadeen tusaale ahaanba dhalinyaro fara badan oo waalidkay keenayno marka dambe aan ogaana dhibkuba inay tahay isfahmwa la xidhiidha xagga mustaqbalkooda la xidhiidha marka waa mid aad arki karayso dhibaato badanna ku keeni karayso tala ahaanna aan ku siin lahaa waalidku si taa looga hortago runtii dhibaatadaa looga hortago waxaan talo ku siin lahaa
إن فاملي يقوسكو نسفهمكو ويرانتكو بلابو ما بلوك هرما خوف مركو ينادى قاعد ما هدو دي رجلينتا يو وضع شيء كيسك يو قرشو يرانتكو بلامو ولكن إذا ما كسر لن يرتقي بقنا سنان وبقنا إن ولدك تقرأ دعان إن أول رمان وحدوني المستقبل حكى لكم إذا مركا إنه يرانتا مركا وشو جبه مركو كويت وشير قارو الموسو فكرة دادي سيقاب كوف فكرة واحد ولا صعدة وحصل عليه كذا مركا مرحلة دا وكويت وشير كمركو يهاي سو فكرة وين ولدك ولا صعدة وين قرشة لونج تيم بلان الله سميع شن تصنع صوص عطم حان الماء كربا المهم وينو كران كرا عشان تسنى صوص عطم حوالك يجي الدولية المهم وينو كران كرا كام عدم كتشرة كام عدم حان دولية كأنك قارو قرمن دوني أنا حاسه قرمن دوني أنا قرصده وحاصل أنا ووحلو بهين والدك يا المهم إني كوال صعدان إسكيف همن أقوله بهين يرانته إنه المهم كل يران كلو إنه والدك حوش حاجة واحد كبر لما تام ما همرك قان قارن ما وإنا يرانته لقوا عبابية ونلاش ما أتكل قصو كوريا تصبح كين تام مركا إنا دباتوين فربنا وين الدين المهم إنه هو يدي أبابة كل ديرو و قرن كريا مركا ما أرتي مستقبل كسي هركو جيسي حلق دوني إنه حاساوه يحلق دوني تاوحا أقول إيه حاساوها يقور كي يمكن لقاها الله يو قور كسي أبا بذنب كين توقف كينو لهم قور سنية قاروح لقيا بينو دقالة سببو تحي فهير كاين كقور سنية غير دقالة له مكان سببو نقطة قاروح لقيا بينو درايف كرينو سير ريحي سو حلو يقان شهودو كبار قروح بذن مينو قروح بذن سببو نقون سنو قور سنو قفكي halgaya baqar in family gubir riixayo gabadhii lay guriga ka kacdeen way baad noqotay ka guursan meesha pressure kaas uu keenay qofkii inuu isku maqayo dadu guursado marka waxyaabo badan la qiimeeyaa fiican oo la qorsheeyo oo bilowga hore la qorsheeyo in aan kowentaan u haasaawaba gelin jacayl ku dhixin waa inuu garan karaa qof caynkay u doonaya inantuna way inay garan kartaa qof caynkay u rabtaa taas waxa laga baxaya marka dhibaatooyinkan imanaya haasaawaha iyo mustaqbal xumada imanaysa way halka samarka qaar kood dhalinyaradii is guursadeen marka dambe oo ma ka shalaayay dhibaato ka soo gaaray waxay markii hore tan waxa nagu dhicin ba inaan ka fakaro qof caynkay baan u baahanahay marka qaba talaahan hadii waalidku iyo ubadku is fahmi waayaan mustaqbalkooda hadhow waxa ku dambeysa dhibaato farbada midna ku sheegayay teenagerka marka lagu jiro marka qaangaarka lagu jira waa marka ugu badan ee xanuunada maskaxda ku badan qorta ku dhacaan waa marka hooyadii ama abuhu way is fahmi waayeen ubadkaas in marka ugu badan ee dhalinyarta balooda samaysho marka marka uu fakaro ay baloodu tagay baloodu tijaabinaya waa marka ugu badan xanuunadan maskaxda iyo maanka iyo dhimirku haddaba fiirsan bulshada dhalinyarta inta badan ay ku jirta cilaajada iyo xarumaha maskaxda iyo dhalinyaru badan yihiin dhalinyarta u badan wax kalena ma aha waxa weeyaan relationship problems ama stress ka yimaada xagga is fahamka waalidka iyo dadka aad baa mahadsantay aan igu dhib cabdikariim waxa tahay aabe dhalinyarada halka fadhida waxay sheegay in carqalad u dhaxaya gaabweyni dhaleen aabayaasha onay aabayaashii dhegaysanahayba miyaan ahayn dhalinyarta dhegaysataan oad la sheekaysataan bismi illahi raxmaan raxiim horta waxa weeye dhalinyarada markaynu ka hadlayno dhulkeenna dhulkan aynu joogno way wanaagsanaan lahayd in dhalinyarada aabbaha iyo hooyaduba ay la sheekaystaan laakiinse waxaa jira dhaqan had iyo gooraale aada mooddo inuu kaga xoog weyn yahay sidii dadku u noolaan lahaayeen dhaqankaasoo ah dhaqan had iyo gooraale miyigee naga imanaya oo ay dadkii magaalada joogay markii ay miyigi waxba ku celin waayeen ayaa dhaqankii miyigu wuxuu ka saayib noqday dhaqankii magaalada marka waxaan u arkaa anigu dhaqankeennan horta wuxuu u baahan yahay marka hore in bayska hoose laga soo dhiso wax badan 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 laga soo qabto taasoo ah marka ugu horeysa imika markaynu ka hadalo dhalinyaradu waxaynu ka hadlaynay ubadka iyo siday isu fahmi lahaayeen iyo waalidku adee isla markiiba sheekadu waxay isu bedeshay xaggii guurka iyo caruur ubadkii iyo wixii kala haysteen marka mushkiladda meeshay taallaaba waxa weeye ubadkii dhibaatadan haysata waxa weeye xaggii guurkiiba dhibaato ka haysata ubadkii soo had garatay maaha marka waxa weeye taasina dee kolley ubadku marka ay yaryar yihiin haddii waalidku la soo saaxiibo oo sidii horeba aan kugu sheegay
مركو والد كأزكي علمه جرجي سقط مادانه جرجي أو الشوكتانه أو الشكيستانه أنا كم سب for example وحوي مركان عرفت أي لا تشوكان جرجان لا تشوكو بدن أنا جرجان لا تشوكو ترى عرفت بيه أنت أنا شقيني كيف فيك مركل أي كهض يعني أي وحيابها مقرن سي دارو تيوريجي وحياي صوصة كشكيان وحنا نشوف حبك مثلاً وحن إلهي كبر وحن محبك مثلاً وبنتولا أنا جيبا مركا وحنا نقولش بس the same time كشوف مثلي أنت مركي جو أنت أسبق مركي بو يحب ممكن كشوف مثل عروتي مركا وحنا بحنت هاي المهن إن أد مركا وجوه الرئيسة المه هي والد كي حرير ولاكسين كله حيو حرير كسر وحنا مريا المه هي والد كمركا هي meel wada fariisan karaan ee meel wada joogi karaan ee waqti wada qaadan karaan halkan ay joogno aabaha iyo hooyadu midna waqti lama qaadan karo ilmihi ee nasiib darro ragu sidii u badan yihiin waan sheegayaa waan way qaylayaa sidii u badan yihiin ragu hooyadina waxay khasab ku noqotay inay noloshii ilmahan sidii ay u dabari lahayd ay suuqa u tagto u fariisato oo ay makaariyoona ka haysto ama wuxuun ka haysto ama wuxuun ay ma garanaysay ay ay say ilmiheedu u dabari lahayd marka waxa weeye labadii qof waqti bisu heli maayaan halkii marka ku sheekaysan doona sidii suuga habi doona isma fahmi karaya marka noloshu ma aha wax ma garanaysay jis ma garanaysay game dem ma lagu infaaj karayn kare ma aha noloshu wax lagu infaaj karayn lagu oranayo ka soo qayb galoon ku macsuulna noloshu ku macsuulna noloshu waa wax la soo sameysto waa wax muddo soo socda waa wax marka loo baahan yahay halkan aynu joogno meel fog baynu taaganayno haddii goorayna ku dhirsanayn mustaqbalyada kale halka inagu aynu aqoonteena iyo dhaqankeena iyo diinteena ku salayno ubadkeena sidii aynu ula xiriiri lahayn oo dadku waliba aqoonta u leh waxan culimadu ay ugu horeyso ha loo diro ولكن يقولون imika laakiin waxay imi isbeddel farabadan waayo hooyadu halkii markii hore taagnayd ma taagnaa waayo hooyoyinka aqoontood bay dhiseen oo waxbarashadii baa la casriyeeyay hooyadu markii hore wax baranaysay horena way ku sii darsatay hablihiina waxbay barteen marka wax badan ayaa la isla fahmay isla fahansay in hooyadu iyo irantu xiriir wanaagsan oo fiicanna uu ka dhexeeyay hooyadu iyo irantu waayo hooyadu de waxa u tahay guriga qasnad irantuna da hooyadeed bay ku dayataa waxay qabanayso mas-uuliyadda guriga la saaraa waxaa qabali lahaa saasayn u yeelaynaa taladii oo dhan iyo hooyada saaraysa inantii marka xiriir fiican oo aad u fiican ayaa hooyada iyo inanta imika ay wada haystaan waayo waxaa taasna ay koobaysaa cilmigii iyo adduunka imika technology fiican baa ka shaqeeya qofku siduu isticmaalo sida xun u isticmaalaa sida xun buu noqonayaa hadduu sida wanaagsan u isticmaalaa sida wanaagsan buu isticmaalaya marka waxaa jira hooyooyin badan oo sharaf iyo qiimo leh iyo hablo badan oo ciidda ka badan oo sharaf iyo qiimo leh oo waalidkooda ilaaliya oo xaq dhowra oo xanaaneeya oo talada hooyada tiraada maqla ayaa jira marka waxaan aaminsanay anigu hooyada iyo inanta in xiriir aad u wanaagsan ka dhexeeyo oo ah tii haddii tii diineed noqoto iyo haddii tii dhaqan noqotoba xiriir fahan oo wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo ay isku fahmaan hooyada iyo inantu mas-uuliyad badan gurigaana inanta waa la saaraayo mas-uuliyad badan bay tahaysaa inantu oo de maanta markaad aragto hooyooyinka ama habluhu hadday inamada noqdeen walaaladii hadday odayaasha noqdaanba de hooyo wanaagsan baa ka dambaysa soo saarta hadday nadaafadooda noqoto hadday cuntadooda noqoto hadday noqoto shaqadooda inay ku ilaaliyaan de hooyo inan baa ka dambeeya marka xiriir fiican baa u dhexeeya dadku imika aada bay isu fahmeen بسم الله الحمد لله أرتال كهارا غير نقنا يا غورك غورك واحد من دايو نكسو دق دقني او ميل دمو كوشير وي ان والدك ايو اسفهمان عرورت ومهم لكن غورك مركا نقطه dhalinyaradii hadda imika intii badnayd waxa laga hadlay waxaa inuu inanku u yimaada oo aabihii idhaha aabbi ii guuray dabadna u diido inankii dawaa la soo koriyay waxbaa la soo baray
haduu dan wax barashadiisa go dugsigii sare ku jira boo ay dugsigii sare ku jira ay waan guursanayaa tan yara kale ay dugsigii sare ku jirta ama ka dhaxayba ku jirta wee wixina waa mas'uuliyad guurku wee guurku baa mas'uuliyad ma aha waxa la iska sameeyo marka guurka degdeg ah wuxuu keenaa dhibaato degdeg ah oo labada qof ku dhacda oo qoysaskana ku dhacda ayuu keenaa waayo qoysku wuxuu ku khasaa dan la waran markaas gulimaad gaarina suuq in la yiraahdo qofka horta orod soo shaqeyso waxbarashada dhameysadeeda soo shaqeysana anuu muhiim baan arkayaa waa mas'uuliyad baa fuulaysa hadhow tabarka labadii qof iskuursaan isagoon midna shaqeyn midna aanu jaamacaddiisi wixii sii gaarin markaa way markii qalbi jabku imanayaa waayo waxa keeniya qofkii wax walba waxay ka dooneen waalidka bay ka sugeen oo iyagii koriyo oo waxbaray ayaa noloshoodi haddana ay ku xidhanta marka in dhalinyaradu guurka ay dub u dhigtaa oo horta nolosha diyaar gareeya ayaa horta igala fiican xagga xagga hablaha iyo hooyooyinka marka la eegana iminka cidina isma khasabto inantu haddaan iyadu qarsan u tahay hooyo qof caynkaasan u sheekaysana markay ugu liidato hooyadu waxay samaynaysaa in qof hooyada inanka iyo hooyada aabaha maxayda inantuba inay ogaadaan oo dawati loon jiray geel iyo fardaa waa la hidda raaca haddii reer deeyo win badan soo furay la soo furay adnaa tiraaho ka daba gasho halka bay ka bilaabaysa marka qoyska deganaa caruurtooduna la saaxiibka ahaa dhinacu wada jeeday ee loo sheegay maxaad baran kartaa tiraanu markaan caruur badan manahay qaaran dhalinba waxaan weydiin jiray in dariiq sahla maa jira iminku hadhowta adkaanaya iyo dariiq iminka adagu hadhow sahlanaanaya keebaad doonaysaa noo kala sheeg bay dhahe ka iminka sahlan waxa weeyaan inaa iminka suuqina iska gashaa oo aada frii noqotaa hadhowtana aada cidlo ku soo dhacdaa ka adagna waxa iminka inaad waxbaratid oo noloshaada aada meelaysid oo waxbarashadaada iyo waxaaga aada u samaysatid qorshe dabeedna hadhowta aada meel wanaagsan gashid oo kasoo yani xagga shaqo ahaan cilmi ahaan caqli qofku waa inuu kora qof inan yar iyo inan yaro midbu loo dhowrito ma jir yahay inta iminka joogta waliba magaaladeed malababa ka xag jirtaa magaalo halkaasi waxa way dhowrito ma jira isku guursanaya inan yar baarkasa lagoolanayo waa 18-19 oo 2 soo furtay waxaana keenaya ka hubsasho la-aanta marka in dhalinyaraduna hubsato sidii hore laysu maxayde de raaci jiray loo ogaajay reerka reerka kan waa nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam yidhi labadii qofa kala guursanaya ha isku noqon laba qof oo isku taala ama isku maxay ahayd mustawa ah waay waxaa laga yaabaa imika haddii gabadh jaamacad ka soo baxday iyo inaanaan jaamacad ka soo baxday si maadaan weligii wuxuu dareemaya bahdil traas aan yeelo inay noo talisay doonisa isagiina waxaa weye iyada lafteediina wax badan oo ninku uu dhiman karaa uu xanuunsan karaa ay buuxin lahayd hadday wax barato ayaanay buuxin karay marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa aabanayaa wax la saar hooyanaya wax la saar iyagu hays dhisaan oo hayse soo saaraa reero badan baa ku baabaay dhalinyaradii yarereeda laisu dhisay laakiin imika inana cidma xukunto inana cidma xukunto in lala eegana waa waajiba waalidka xil baa saaran la yidhaha maxaad haysaa suhayb waad maqlaysay dooda iyo dhalinyarada iyo waalidka aad maxaad ku dari lahayd anigu waxaan ku dari lahaa waalidku caruurtooda ha u furfurnaadaan waxaan oo dhan oo dee waxa weeyaan ama qarsiima ama waxaanoo dhibaataa waalid baa wada waxa weeyaan waalidku caruurtooda hadday u furfurnaan lahaayeen usoo dhowaan lahaayeen waxaanoo dhibaatay ma dhaceen bilmasal waalidkan qurbaha joogaa aada aada iyo aada buu caruurtooda uga dhowyay waalidka dalka jooga qofkiisu waxa laga yaabaa inuu iskuulka geeyo kasoo qaado xaaladihiisa la socdo waxa weeyaan wuxuu jecel yahay wuxuu necab yahay la socdo wuxuu ka helo la socdo waxa weeyaan wuxuu intaras karaynayo intaasoo dhan ogyay laakiin waalidkii soomaaliyeed dhibaatuu noqdo u dhalaya qaxaro faruu ka qaadaya dedna qofki marbagidaar buu kasoo go-aya ilaa marka dambe ay noqoto dee waalid casid marka waxaan leeyahay waalidku inay caruurtooda la socdaan ay ka warhayaan una dhowaadaan wax badan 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 bay faa'iideynaysaa qofka caruurtiisa la saaxiibaa
وحويان وقف توسن إن يرى ضرقتها دو توسن يهي وفي عيا وقف والد كلا ساحبي وحويان هو يسكدوين مركان أساسا بالفكرة سنة هاي هو يوين كيا أبياش صومالي دو حالي عروتين الله ساحبا وهشي له الشيء وحبنا بيدقو حقاقي أدو ما سنتم كرفون كم وصلنا فندق مركان مقاعد كبلا سابره مش كفنا كانت تطبعات كواحد نقول حليني جاب كود حي والد كيو يو يو بيت كود أو كوس أبسن إن أنا والد كوب بيت كود هاسة وهو دي حجده كلا يعني عنو شيء هذا هو والد كمل وذاك تحرير ده على تعالي هولها كلام سعق وضها أيك أرتعي أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أنت أسوأ قيمك الشيء أنت دامد وأنت اللي قد برنامج سلطين وأنا السلام يا ما قاعد يقوى قرية قناة عبد الساق دهلا عطاوة برنامج شو المسؤول من نفلي يا كلي لبوم منو كل قاعدة نايو موحي صومالي يا مسويحي كله كي صومالي نقطة أنت قربه نقد شو كتمه هنا أنت ندلك كل شو كتمه مركي نهران سكننا هيدا عقبات سكك سمع سنة تعالج مرك هلاقت تجو مرك هلاقت تجو هو يي يا أبي وحبرتنا هلاقت تجو وين إن ما أنت حدي أبى صومالي أنا جاب بحي يكو كلا صومالي ده هذا كتر هذا وحبان تعالى هي وحبان صدنا وأنت محو عبوك وأنا تعالى مكود استوت سكك وغنت بسك سواش سمك هذا وأنت قاعد يا أبي مكو كلنا من عشرة لكن حالات دي إن لو رأيتوا قف كستيوش كيسي ترى ما دي يوقف كا لوجادو هل كل أولس كتشرين لوجادو والله إنه إحنا مسنا حدا ما صوم عليه ده وتم كسيدي ده بقلف كنا نسكر دلنا أنا قلفت هيك ما أنت دلنا يال أيوة فحنسن عقب هذا ما أنت كهلا يال بري كمان بري قابينا مرة ما نقفس كعبس قلا يكو أكل صوم عليه الله من دقت كوسف تعال نشجي والله قفسني بوقت تعال نشجي أي نقدر نقضي واحد ما ربطي الله نور عنه ده سوي مركب واحد صوب بس إني حتى إني قلفت هيك يكو دلنا دونا بقى إنسان وضح دونا ووحي ووحي الود إحنا وليه النقطة مركب واحد وي واحد من السنة ما أنت دلنا يال مركب حبيت يلا بلقته أرت كل اللي بدأ ما ربطي اللي بدأ والد ويكل الدوين كله تبع هذه هو النقطة هذه عبارة النقطة وحلاقي عبارة هو إذا إنه كبير التقط وحون إذا عضو أول الشيء اللي فتجد خبقيه إنه الحون تعبته ويكون حريص بدين ويكون دريم السيارة لو عشان بتجد فوق خارج ركتكون نسال محيي رجلا ما خاب حون بعض الشيء جدا لكن كل بقى بصوا ما لذي أنا أنت والله هرف ليست وحنا تعالى هي وحنا تري وحنا وعي إن الأورنين تحرنا هو عطيت يمكن هو عطيت هذا نستعلينه إن شاء الله واحد تشيني يا أول إن أبيش شو ما نطلع قوة أنا كنت بحده أنا سفهنا السلام يا تي. وي. إذا أنت نوري بس رأسه. إن هل ممكن كده يا؟ وي. إن سو إنك عايز كده وشيء وحولي إن والدك أبا شوبي يمكن ودنك شوبي وكل دوي. دوي كل دوي هنا نوش بكيني سه. وي. وحلاقي يا أبا أباي هو إذا هفت والدك عنان ماله. وكوكوري أنت عايز كله كسيه. لقي يا أبا إن باهي أنت عايز كله كسيه. بريسكاري أي بهليني شو ما قفكو إسقى وحسك ديجا قفكو قانجار ما كنا قضاء إسقى وحسك ديجا والدكو مركز تينو الموفي عنا دم بدونية مركز أنا وحنا وران لها قفكو إسقى وحنا قضاء إد عقبلها هي إنك أردني تنو رشي ندبتها إن ما ملنا والدكو مرنا وما خلد ملها أنت سانك قب حياة والله أنت حياة محبان كتراون بس نروح كدرس بسم الله أرتنيه وين عقبتك هواد وقف كاستيار تدي أرتو نيم والبو والد كيسو حشعلي هاي إنه سو مركو المهيسي وقصو طبعي أما قدر وصف فلسطين أما وحمل وصوها أما ونرش أدق وقصو كوري مركو المهيسي وكبع قلا وحو قيستو تنيه هرت بلونه مرقيسة وحكرة رميو لكن وح عيرة عقبلا وهي رأذك إن قف كيو لقصو طبعي ما أنت شقيه لا واحد سكوب بيجمان لا روش سكوب بيحسو إنه لا ده كهلا قبلي تانا. أكاد حقا إن واحد دوننا سيدبي سكوب سودوان كران والد كي يلمه. يلمه يو والدك والدك يو يلمه وارت واحد سكوب سودوان كران وحو أباها إنه كاية لا أي أذكت هاي خرت صاد ولا تتوات كانسا وما أنت كانوا حلا جيا با وعوان تحيا إني والدك أوتشي لسنتها ما هول بيجده. أي نكن كنا صاحب هذا نعو أن تحيا إنه والدك سكورن كن أو لغير كنا نسيف يعني أو حاجة والدين تدي قف أنا باها واحد كنا لدعين كرتان هذا ما أنت ونكن كلا ونكن لدعين كريمتش
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أنا أقول لك أن أنا أنا أقول لك أن أنا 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 لكن ويرتاي انتو ابو المي سانتو سوكب سوكور انا ياما محامان سوكور لي محاد هيسا محاد علي محاد ابي حقودو هيني محاكار دماء وحبرشاكا كامرسا ايا اللي نقودي عقبات رون تامر كان كود هذا لكن والدين تو بقول كيبا بقول المها انا يرى ايقان عقبالها يو تنعمتي با يو ينكو قبو ايا ان شاء الله لقرب استاقينا كرني رانا هوسا نولو ايقا ان شاء الله يقول بعباده حلك برامج كوحي عبادة. بسم الله الحمد لله. حلك برامج كوحي عبادة تصدي إلهي إنو قرته. وي. إلهي حل كبر إلى توفيق. أولادنا إنو توسيو. وحوي يعني حلكو يالس عانا عنا. وايو أولادنا وحيلا دهاي خالداد بضان. أول بحلي لبا تجيلو تقيت كبودو تلكبو ده. وي. والدين تونا وحجرا وأنا أتكلمت في التعب كان ودباتي سيها. أنا أدبس وكوريني. وأنا أتكلمت ما هامد نيدو يلوكس وكوري تيس بدن يكالون يلوكس وكوري وأمد صار فاري صغوة وهاود بدن صار مرتي ومسكات بحسنتي. مركا كوري وحبارها ديكاتيمي. وأنا أتكلمت في الأردن وأنا أتكلمت في الأردن وهو دباعات با تعالى ماشا ده الى نيتشر الى هاي دغاي ودد كوسي او كلا دبدب عسيهين سداي او كلا فرفريين با اولادنا او كلا فرفريين وانا واجب كل با وناغسن او دا ادي با تعب خسار كوتي هاد ان اسفهمين اولادي عروت ان اسفهمتان او اي وخي دباته جرتا اي ان كو شيكرا ادنا كلا تشكرت مرك برنامج دهي اما حول قايست تراهيد يق لفت تلا سارتي وتلا وشي تتر هذا وحاي وحاسي وحاسا تاجر بس ذين وقبي حكرنا غفر به رأيي قصة لقى قاعدة ولا قاعدة وحلاقة يا أمي كبت سدي شيره هر نوتش وقاعد إنه أنا كمان بركة قاعد كده قطلا في عنا هذا ورأي مساي ساعة دي اللي يلك ور بركة واحد وابن آدم إلى هاي بعبرتي أولاد بركة كورسينا سدد مر بعد قوس هي الصبح هذي عقل جو أقرب جلسة تلوينك مسك حد كورسو وحسوا أها شاء أبرت الدين تأبرت رقك أبرت أي وقف كان أول اسمايا بركهرت هلا دسوا عروت هلا دسوا ما هون وحبرس يدك اللي ولا سكول لادري من العابد لكن وحفي عن إن يجي اللفت وحن بالشدة إلى هايستا إنه قدت ك بحد قربة شو قال ما ترتمي كرنا صابت بياد سكنا عكم النولين أدي وقف كأن وشقة هايسن عد بعد ما رد قاطي أو بحين إسا بسعرف تودي حبر شد عدة بحين إسا عافات كعدة بحين إسا لكن قف كهل كن شو جا بدولي بق قف كبسعري والد كها والد كنا برشر فربض بها إستا تات كنا دنت ودك ما بض في الله مركا واحد نون لنا هلا سؤال جاو والد كنا هاي دشي واحد دشين كنا لسه جوا واحد دلاه أولاد دون ها أوجات إن حق وقول لقول إيه فربضن أدوه ولا تانكية أو كرتانكية أو حبرستية وأنا والد كي قلب شيبين سيد دعاوى هلان يجونا هذي دعاوى هلان يجونا محاو مص مهلية. طيب هذا مص سعودي حلك برنامج كنجرينا حلك برنامج كم حضور فلوس وكوبي. بسم الله الرحمن الرحيم وحرورك حلك برنامج كا إن هو يدي أبوه وحبذا إسلف فهمان أني هو يدو إنه علسك سارمي وحنا من سنة أنا شخصيا أنت بدو علسك هو يدو كل عيا مركب وحنا لا يا أبوه هنا هو يدو علسك كل جد كل عيا نخيل عليه لو بدو دمير الحس وي مادان. سي عروتن ولا تليان سي عروتن مسؤولية ده دو قادان سو أبوهنا مسؤولية سيد هو يد وجو أديك سو الصبح الصلاة ظهرة وجو خلاه يسو أدوك تين ما أنت مركز وصلاة الصبح لا تكذو أما أنت على قيمة صلاة ده وحص على ودوين هو هويو مركز واحد لي أبوهنا مسؤولية ونسك سعراء عروتي أو اللي بدو الدنيا عايكة ولا فلسطين عروتنا تلو ناقصنا السيا وأبوه كاك دول قادة هو يد عليه سك هاي استا هبلهنا يددك دون يمانتي رجوسدانا لو دايو سدا في عن يعد صوت دونتا يعد دي مانت دون يعني اسو يمادان او دي قويسس كان دي سيد دين تبين برتاي
أما الدين تنا منو نقول سوى لحسن هذا دين لهذا دقن لهذا مسلم لهذا أنت أنا الله أيقو والله يقول من كل العقل من ليه هاي ومن العقل يمين على العقل يمين أنت وكرسك أنا وكل من العقل يمين على العقل يمين وكرسك مركها والدك ميل ونحسن كبرابان ويجي لفتوه لحوده كبرابان يسفهم في عن عروته هذا نقول كوريان ونا ونا حد حد قدام الله نقول حسنا سهيب يقول حل كذا اللي يرهان حل كم حاضر كسهيب والله كل شيء dhalinyarada halku wuxuu ku jiraa in iyaguna ay waalidkood u furfurnaadaan wax la wadaagaan waxa weeyaan caqabadaha nolosha ka horimarayaan u sheegaan waxa weeyaan wax kastoo dee moogtahay ku gadaaman iyo hareerooda yaalaana la lifaaqaan marka waxa la leeyahay iyagana waxa weeyaan waalidkiin la tashada oo waxa weeyaan wax weydiiyaa khibrad iyo experience iyo nolol iyo hortaaba oo qof soo jiray oo qof u xulbo og marka iyagana waxaan leeyahay waalidkooda la tashadaan kana banar ku soo noqon gabagabadii aad halka maxaadaraktaan soo noqon ha bay laba ilmo ku soo koobay insha Allah horta waxa iska keenay qaldan in waalidku dibti ay haystay ay wax iga qabtaan iyo in dibti ay haystay tala iga siiyaan labadaas isba baryaaya maanta uu aabahay aanu soo koriyay intan soo leekaysiiyay waqtiga uu galiyay nolosha iyo quruxda iyo dhaqanka aad ka saysay maanta ka masuula kama rabno aabba kanima laga marabo hal isla fahmo aabbanima iyo waal laga marabo inuu wixii dhibta haysto inuu xaliyo laakiin waxa laga rabaa inuu qofkii la taliyo ifan waxa laga yaabaa lacagta sometimes iyo waxa lagu xalinayo sometimes halada ka qiimo badan aabba san iyo san yeel hooyo san iyo san yeel malaasana ku fiicane marka waalidka waxa laga rabaa kaliya dibaato kaloo anaga soo koriseenay dib kale leeyniga marro nimo si saaraye aan wada tashanno si halka loo gaaro halkana waxaan arkaa uun waxa meesha ka maqan sidii family responsibility care wax la raad caalamkan hadda wax jindir wax la isla yaqaan caalamka siisaba intaas baa ka maqan marka aabaha iyo hooyada intay dhamaan ubadka maalmaha qaar waa la mashquulsan wada yaacaya jamciyihii intoo la isku yimaado qof walba inta la yar xaal wareysto la is ogaado qof walba dhibteeda haysta yaa lacag lagu dhameynba yaana wixii halkii la gaariba malaasaas ku roon haddii la tashado ilmuhu weydii hadii abeed is ogaadaan waxaan filayaa cid bare bisha timaadaan ma jirteen cid waa halateen ma jirteen xun dhibaato sheegataan ma jirteen ma filayaa anigu saan xalwaadka aynu wada tashanno haddii wal Soomaaliteen walaa kuwa dhalay walaa kuwa kale waa taas ku soo kabay insha Allah xasan runtii xalku waxaanu arkaa in saan markii horeba u sheegay in kalsoonida waalidka labada waalid iyo dhalinyarada u dhexeeya in kor loo qaado isla markaana waalidku kalsooni badan siiyaan dhalinyarada canaanta fara badan iyo hanjabaadda marka khalad ka yimaado qofka dhalinyarada ah in aad iyo aada loo yareeyo oo siyaabo kale oo aan keeni karin kala fogaanshiyo loo raaco ama loola hadlo arrimahan aan ka hadlanaa asaas ahaantii diinteena oo dhanba diinteena ayaa ina fartay marka in qofkii yaraa maadaama uu garaadkiisu kooban yahay degaan khatar badani ku xeeran tahayna uu ku nool yahay waxa haboon in wax ka sababa ka iman karaa qofkaa yar in loo diyaar garoobo haddii wanaag ka yimaadaana lagu ammaano oo qofkii yaraa la siiyo kalsooni iyo ma garanaysaa encouragement ah haddii khalad ka yimaadaana si aada u fudud oo aanu u dareemi karin in dhibaato ka soo gaari karto sheegitaanka khaladka uu sameeyey loogu tebiyo dhibkiisii waa mas-uuliyad ballaaran runtii kuma eka labada waalid iyo dhalinyaradu keliya laakiin waxaan oran karaa mas-uuliyad ballaaran oo ka ugu weyn baan oran karaa waa deegaanka oo qofku tiye ma garanaysaa macalinka weynka ah uu ku dhex nool yahay laakiin waxay muhiimaddu tahay mas-uuliyaddani way ballaaran tahay
waxay galeysaa wartabiyaasha oo dhan social media-yihii dowladdii lafteeda qayb ka qaadanaysa waa arrin aad u ballaaran laakiin ta ugu muhiimsan waa tan saddexdan hooyga ku wada jooga aan odhan karo waa mas-uuliyad saddex geesooda ugu muhiimsan marka keliya waxaan odhan karaa un maadaama lagu wada nool yahay dadkan waanay kala maarmaynin inay heshiis wada ahaadaan isla markaana la suurto geliyo in laysu xoog waramo oo aan khataraha badan ee qofkan yar ku gadaaman oo hadduu kaa qariyo waxaa laga yaabaa inuu hadhowto tii waran kaa farxin uu kaaga yimaado marka mar walba waxa waalidka laga doonayaa inuu dabciyo hawsha kalsooni badan siiyo siyaaba u hadlayaa siyaaba tee cilmiyaysan ay noqoto iga laftoodiina tee korodhsadaan waxa ka dhiman oo ay runtii tee haddaana qofka yar baldhaamin waa mashaakil laftiisii marka intaasu maan runtii oran karaabdikariin cabdilahiyaad xalka maxaad u aragtaa adigoo soo la koobay raxiim wallaahi horta kulley hadal anaa haray looma yidhaahdee waxa waan filayay in hadalka lasoo dhameeyey kiisi muhiimka ahaydna la sheegay noloshu ma aha inaan marwalba wax yaroo qurux badan iyo wax yaroo qurux badan iyo wax yaroo sawir yaroo qurux badan aynu samaysano oo aynu sidaasun u aragno in nolosheennu ay sidaasun ku soconayso ama ku socotoba waxa weeye adeer halka aynu ku noolahay iyo halka aynu joogno waa inaan marka hore fahamsanaana haddii halka aada joogtay ummadda aada dhex joogto aanad fahamsanayn amaba aanay magaranaysay wax kaaga muuqanin wax ra-iyo aad ka bixin kartaa ma jirto anigu waxaan qabaa xalku wuxuu imanayaa dhallinyarada iminka in hor fadhida in sidii nolosha loogu dhisi lahaa noloshooda lagu talagalo in iyaga loo dhiso nolosha taasoo ay ka mid tahay waxyaabaha maandooriyaasha oo dhan ilaa laga bilaabo qaadkan aynu maandooriyaha inagu aynu ka dhiganay waxa caadiga ah ilaa kaa horta in magaranaysa in laga safeeyo oo dhallinyaradaas yacni sidii lagaga hor looga hor joogsan lahaa in ay kaalintii aabahoodun berri soo fadhiistaan oo noqdaan magaranaysaay yacni macmiisha soo socota uu noqdo in lagu magaranaysaay lagu dadaalo taasna waxyaabahaasna waxaa samayn kartaa matalan dee dowlad oo kale iyo dhaqaalo fara badan ba u baahan tahay dhaqaalo aada u fara badan ayay u baahan tahay waad mahadsantahay aad baa umahadsantihiin anigo xalka soo koobay waxaan u arkaa un horta somaalidu xitaa hada aanu wada hadalno waa aanu heshiino hadalka xalka ugu muhiimsan waxa weeyaan waalidka iyo ubadku ha wada hadlaan ha wada hadlaan waxaa loo jeedaa waqti ha wada qaataan waqti ay ku wada sheekaystaan waqti ay isku waraystaan taas waxay abuuraysaa saaxad markaa waalidkii ardayga ubadkii kula dhiirado waalidkiisa inuu u sheego waxyaabaha maskaxdii ku jira qodob ka labaad kale waxa weyaan sida laga dhawaajiyeyba waxa laga yaabaa waalidka soomaaliga qaarkood inaanay dee aqoon badan aan jirin kaltarkii horena ay jirto waalidku markaa inuu talo weydiisto ama uu talo doonto ama consultation weydiisto waalidka kale soomaaliga aqoonta leh ee ubad caynkan oo kalaa arrinkiisa kusoo xaliyey wax badanna way ka caawinaysaa micnihed hadduu aad waalidkii fahm waayo ubadkiisa inuu aamusan maaha waa inuu dhahaa wani yaan talo weydiistaa marka taladaas wax badan bay ka caawinaysaa xalna u noqon karaysa marka taasaan kusoo koobay intaa waxaan ugu soo gabagabaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadkan oo toddobaadkan ku eegayna dhallinyarada soomaaliya inta badan marka ay qaangaadhaan aanay la wadaagin arrimaha xidhiidhka ama hasaawahooda waalidka iyagoo ka cabsi qaba inaanay soo dhaweynin waalidku taasina ay sababtay in dhallinyaro badanay halaabaan maadaama ay ka cabsi qabaan ama kalsooni aanay ku qabin waalidkooda wa hagaag daawadayaal toddobaadkan barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanayey xasan maxamed cabdi xasan carab oo ah qoryahan qurbajooga wax badanna ka og xidhiidhka qoyska doctor anyala saleybaan hagoog oo isna ah bara jaamacadeed sidoo kalena ah macalin bartay cilmiga nafsiga sidoo kale saada jaamac oo noqotay murashax libaangalo wakiilo siyaasiyeed muddo joogta ahna waalid caawa goobta ku fadhiday waxaa sidoo kale qeyb nagala ah sueeb axmed oo isaguna dhallinyarada mataliyey cibaado oo yuusuf ayaa iyaduna qeyb nagala ahayd oo waalid ah ahna sidoo kale qurbajooga yaana ilaawin cabdikariin cabdulahi iyo dhallinyarada kale ee goobta nagula sugan dhammaantii waa ku mahadsantiin saa noogala qeyb gasheen barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka barnaamijka waxaa ila soo codsaday cali qamaacir iyo anigoo fayse cabdilahi intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid waxaad kaga tegaynaa saa iyo nabadgelyo ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS visa card
وحكا اوغو فايدوين كقادشة دكار كعسرق اه اي اي بي اس كلاسيك فيسا كار اي بي اس فيسا كلاسيك كار وحا وهستا اوغلاشة عالمي اه وحا او نكو فوضينا يا انا سفضود اما مولين كرتل عاقا هادا ميلك استا اجوكتد سي امانا حلي يدا سفر كاغا حكا بلبن قادشة دلعاق عدان اه اي بي اس فيسا كلاسيك كار وحا تكو استعمالي كرتا دوني دا ميلك استا دو سفرتد adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM yada yaala adduunka IBS Visa Classic Card waxaad wax u iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka sidoo kale wuxuu ku fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidada diyaaradaha basaska iyo tareenada caalamka oo dhan ku hormari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bar internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card IBS Visa Classic Card wuxuu ku sahlayaa in aad lacagaha aad ka sameeyso internetka ama kugu soo dhacay Bible-ka ugu la bixi kartid si fudud oo amaan ah 24 saac todobaad maalmood habeen iyo maalin waxa ku diyaar qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriir kartid markasta email kasta qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank ku xirnow IBS Bank markasta iyo meel kasta.